إن لقاريو دادكي فراها بدنا سياسيين لها قاركود سياسة دا ديبادة لغا ديغي نصمارا دو حاي تراه دا درواغا لتاقيد دا بارتي كارديد دا واكو عايب هادي ماركا واحون لا اسكفر سميسين جيري واغي إيا واغن اسكو مدما قار كميدا عيدا مادي كسو داو عمي يكوجو جبايا سوي هالغمي ديبادة لغا ديغي إن بدنا كميدا لغا ترحيري ديغانكا لكن هادو يراه دا واحان آنيغا أهين كليجي أمبا وايد محلي رهدا دنها كوما دان متريا ويان يان دفاعية أن أنيق أن كليجي كوما دون نقد مرك مرك أنا أمبا جبلان مرك لقاه الله ينا أنيق أمبا جبلانا أنا جب أنا هدي لي ويا جب يان ويا ويدمي سوا كلا تجيسا مرك أنت بوا حنا مسنا هاي سحمة وحقفك دتك وفر بدنيهن إن بدنا وحاجرتك كفكر ونعكسن كخبرة بدن كأقوم بدن laga yaabo in ay wax war u wada lahaayeen anagoo hadana qireyna wixii isaga uu soo qabtay iyo halka uu wax keenay hadda waxa la joogaa xilligi hore loo socon lahaa runtii sharaf bay ii tahay aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in aan ku soo noqdo magaalada Kismaayo waxaan kale oo sharaf ii ah aan u mahadnaqayaa dadka faraha badan ee reer Kismaayo ee reer Jubbaland igu soo dhaweeyay eraborka ilaa aanu ka nimaadno halkan in badan oo ka mid ah cuqaasha nabadoonada waxgaradka magaalada siyaasiyiinta dumarka dhalinyarada waxaan rabaa in aan idin la wadaago inaan runtii maqsuudka ahay soo dhaweyntiina wanaaga iyo kalgacaylka aad na tusiseen sida aad maqsuud uga tihiin hawsha iyo barnaamijka aanu wadno waxaan rabaa in hawshaasi aan runtii aad ugu faraxsanahay inaan idan la wadaago inta markii laga tago waan dareemayaa dadka in badan oo kamid ah ilaa subaxii qorraxday joogeen haddana waxaan joognaa waqti duhur maartay ayaanu joognaa waxaan rabaa marka inaan soo koobo waxyaabaha aan oranayo kalmado yar aan ku soo koobo dib baan isugu soo noqon doonaa shirar badan oo waaweyn baan ku qaban doonaa magaalada dadku si gooni gooni iyo kooxo kooxaan isku arki doonaa aan u sheekaysan doonaa haduu Alle yiraahdo hadafka aan Jubbaland ka leenahay ayaanu la wadaagi doonaa hase ahaatee hadda inaan halkan idinku sii hayo intiinan iyo inta dibadda joogtaba ma doonayo sidaas awgeed waxaan rabaa inaan iraahdo anigu waxaan ku istaagay waa hadaf weeyaan hadafka aan ku istaagay ma aha damac oo kaliya damacu qorshahayga ma aha inaan wax damco qorshahayga waxa weeye inaan Jubbaland hoggaamiyo weeyo Jubbaland waxaan rabaa inaan xuso muddadii ay dhisnayd wax badan baa u qabsoomay dad badan oo reer Jubbaland ah ayaana ku amaanan qaybta ay ka qaateen horumarka iyo waxqabadka wixii horumaray Jubbaland ka dhacay oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada ciidamada naftooda u huray ku shahiiday in badan oo kamid ana ay dhaawac yihiin oo ay jajabeen oo ay lixaadkooda u beeleen in kuwaas ka mid ahna ilaa hadda ay ku jiraan difaaciyada dhowr casho ugu dambeeyay tiro fara badan oo ciidamada kuweena Jubbaland iyo federaalka ah oo iskaashanayo in badan oo ka mid ah ayaa ku leedahay dagaaladii halka ka dhacay marar badan oo dagaalada dhaceen guulooyin ayay ka soo hoyeeyaan laakiin waxaan rabaa in aan iraahdo guusha Jubbaland wax laala wixii guulo la gaaray wax uu shakhsi keligii kuma na sheegan kara ma ah anigoo qirayo in adeerkay maxamed axmed maxamed islaam uu hoggaanka Jubbaland ahaa muddada aanu soo marnay oo door uu ku leeyahay wixii qabsoomay haddana ma aha wax isaga keligii loo nisbayn karo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.